منزل الآيات والفرقان بيني وبينك حرمة القرآن اشرح به صدري لمعرفة الهدى واعصم به قلبي من الشيطان. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. waxaynu ugu dambeeyey baabkii uu sheekhu u cinwaaneystay baabu izaari rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, izaarkii iyo guntigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam baabkii lagaga hadlayay ayaa markaa inoogu dambeeyey. abuu burda waxa uu tilmaamay inuu caaisha u galay radia allahu canha, deeta ay soo saartay izaar iyo gunti rasuulku uu lahaa calayhi salaatu wasalaam oo yeman lagu sameeyey. iyo kisaa aynu nidha halkan waxaa loo jeedaa maro dusha sare laga huwanayo, bimacna ridaa ayaa loo jeedaa, tii xagga sare uu qofku ka huwanayay. labadaa maro ayay soo saartay, mid guntiya iyo mid xagga sare laga huwanayo. weliba noocaasi wuxuu ahaa buu yihi alatii yusamuunaha almulabada, ta ay ku magacaabaan almulabada, oo kisaaga mulabadka almulabad waa aladii thakuna wasatuhu fasaara samiika, waa marada dusha laga huwanayo ee dhexdiisu ay adag tahay, mid ishaysato adagoo kale ay tahay ayaa mulabad la yidhaahdaa. shabiihan biladii talabadat calayhi ashyaau wa taraakamat, iyadoo lagu shabahay marada waxyaabo kale waxa weeyaan dusha ay ka saarsaarantay ama lagaga dhoobeeyey ee la marmariyey ayaa lagu shabahaa. xagga wax ishaysta oo adag inuu yahay ayaa lagaga shabahaya, markaasi almulabada marada caynkaasi iyo dhexdeedu adagtahay ay ku magacaabi jireen. labadaa maro inuu nebigu ku dhintay bay caaisha radia allahu tacaala canha u sheegtay. baabka izaarka marka laga hadlayo waxaan raacinaynaa inay sunnaha nebiga tahay calayhi salaatu wasalaam iyo hadyigiisa. horena way usoo sheegnay inaan guntiga laga hooseysiin qofka kuraamihiisa, uu guntigiisa uu kor uga qaado iyo waxa uu xidhan yahay labadiisa kuraamood. sidaas baana rasuulku ina amray calayhi salaatu wasalaam. axaadiista qaarkoodna ay ku soo aroortay qofkii hoos mariya waciid iyo goodin ayaa loo sheegay oo naar baa loogu yaboohay. haddii kibir u raacana cadaabku waa ka sii adag yahay, oo rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inaan maalinta qiyaamo qofka maradiisa usii daaya kibir ilaa kuraamaha ay dhaafaan, ilaahay inuuna la hadlaynin maalinta qiyaamo xaggiisa uuna eegeyn, uuna dahiraynin oo dembigiisa iyo xumaantiisa aan laga dahirayn, cadaab xanuujiyana qofkaasi uu leeyahay. saasaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. izaarka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo guntigiisa markaa la tilmaamayo waxyaabaha la sheega waxaa ka mid ah qofka muuminkaa guntigiisu saaqa iyo kubkiisa barhkiisa inuu noqdo, oo wixii gunti ah hoosta waxa weeyaan laga xidhanayo ama sida macawuusta ah inuu qofku kor u qaado. hadduu qofku hoos u dhigo ilaa labada kuraamood xagga ka sareysa isagoo keenayana taana wax dhibaataa ma laha, waa loo ogol yahay oo idna waxba asiyaaman laha. kuraamaha inay hoos marto unbaa la diidaya. waxyaabaha waxa weeyaan laga xumaaday ka mid tahay sida ahlucilmigu ay tilmaameen in dadka guntigooda gaabsada, dadka qaarkood ay ku dheeldheelaan oo ay ka dhigtaan waxay ku istihzaa'ayaan oo dhayal waxa weeyaan ay ka dhiganayaan, ama ay caayaan ama ay aflagaadeeyaan, oo dadkeena qaar badan ay sidaa samayn jireen, gaar ahaan dhalinyarta oo kale. laakiin waxa laga xumaado ah dhalinyarteenaasi markay arkeen nimanka gaalada ah oo qaarkood saraawiisha ay xidhan yihiin inay kor u qaadeen oo kubka waxa weeyaan bartankiisa ay geeyeen,
iyagoo shalay toole ciddii sidaa diin ahaan u samaysan la yaabayey ama ku dheeldheelayay inay iyaguna sidaa sameeyaan ay banaanka usoo wada baxeen markii dambe iyagoo saraawiishooda gaabiyey oo jilibka hoostiisa waxa weeyaan keenay markii horena axaadiista rasuulka ee tilmaamayso qofku guntigiisa inuu iska gaabsado oo bal hadda ugu yaraan labadiisa kuraamood ayna hoos uga daadegin aan ku dhaqmi jirin cidda ku dhaqantana aflagaadee xumaan iyo waxa weeyaan dhayal u muujinaya taas waxay tilmaamaysaa sida aadka looga daba dhacay gaalada oo dadkeenu aada ugu daydaan nabigaana tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in wadooyinka kuwa inaga horeeyey ee yahuud iyo nasaaro la qaadayo oo tallaabo loo qaadayo buu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ilaa hadday galaan masalugolay godkeed dadku ay ka dabagelayaan saasuu nabigeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waxaana kuugu dalila arrinkan oo kale arrinku intaa waa uu ka fogaadayo markii dambe waxaa dhacday markay kuwaasi soo xidheen saraawiil aada u cidhiidhi ah oo jirhkooda aada moodo in lagu tolay inay dhalinyarteenii ka daba xidheen saraawiisha caynkaasi aadka u cidhiidhiga ah ee sida loo xidhaaba ay adag tahay oo qofku markuu xidhanayo iyo marka uu saarayaba culays fara badan uu kala kulmayo haddana intaa markay sii dhaafeen wax foolxumo ahaa oo inagu aynu foolxumo u naqaano ahaa qofka maradiisu inay karkaran tahay ama tolma uu ku yaalo ama ay dildilaacsan taho jilibka iyo hoostiisa surwaalkiisa oo dildilaacsan qofka haddii lagu arko inagu ceeb been u naqaanin tiibaa nimankaa gaaladahay quruxay ka dhigeen markaasaa dhalinyarteeni waxay soo xidheen saraawiil jilibkoodu wada googo-an yahay jilibka dushiisa iyo hoostiisa iyo jilibkuba wax la karkaray ama dildilaacsan qaarkood ay kaa ku tukanayaan jilibka dushiisa oo cawraa halkaa bowdyada mara ka kala googo-an oo waxa weeyaan ka dilaacsan ayaabuu iska soo xidhanaya maxaa ku kalifaya waa ku dayasho lagu dayanayo waxa weeyaan wiilkaa gaalka ah ayaa lagu dayanaya taasi waxay tilmaamaysaa xanuunka qalbigeena ku jira dhalinyarteena in badan oo ka mid ah oo ah inay aada uga daba dhaceen gaalada caynkaasiya markuu shaygu diin yahayna cidda diinta caynkaasiya la timaada lagu aflagaadeeyo ama lagu dheeldheelo marka kalena lagaga daydo gaalada caynkaasiya qaab labiska iyo qaab xiyarashada iyo wax walba oo kaa kubadda ciyaaraya ama filinka matalaya halka uu maro ay dad badan oo dhalinyarteena ka mid ah ay ka daba marayaan marka waa musiibo iyo aafo inteeda leeg waajibkuna uu yahay cid lagu daydo ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo sameeyo waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii qiimaha badnaa iyo ummadda muslimiinta ee toosane in kuwa caynkaasiya dhalinyartu ay ku daydaan ilaahayna subxaana wa tacaala ay ka cabsadaan qof ka diin duwan oo ka dhaqan duwan oo raali aan ka ahayn oo aan rabin oo aan jeclayn oo neceb oo diintaada awgeed kuu neceb oo aan ku arki karaynin oo habeenya maalinba dagaalka ugula jira inaynu saa uga daba dhacnaa caqli xumo ayaa markaa ay tilmaamaysa markaa dhalinyartu ilaahay subxaana wa tacaala inay ka cabsadaan ayaa waajibku uu yahay waalidiintuna tarbiyadda awlaadda xagga hore ay kasoo wanaajiyaanoo inagu aynu noqono qaar waajibkoodii gudanayo kasoo baxaya oo wado fiican arrinka caynkaasiya u maraya baabu mishyati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ay hada kani baabu mishyati rasuuli illaah rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaab socodkiisiibuu u baab yahay halkan waxaa lagaga hadlayaa qaabkii uu rasuulku u socon jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh nebiga socodkiisuna wuxuu ahaa mid dhexdhexaad ah sida arrimihiisa oo dhan bay u yihiin qaar dhexdhexaad ah isagoo ku dhaqmaya qowlka allah yidhi waqasid fii mashyika socodkaaga mid dhexdhexaadaa ka dhig oo ifraad iyo tafriid ba iska ilaali ka badbadin iyo ka gaabin inuu qofku labadaaba la yimaado arrimihiisa waa loo diiday markaa qaabkuu nebigu u socon jiray ayaa markaa halkan ee uu sheekhu ku soo aroorinaya can caliy bni abi aalibin radia allahu canhu qaal imaamu tirmidi waxa uu cali ibnu abi aalib uu ka soo wariyey ilaahay raaliha ka ahaadee inuu yidhi
لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك إلهي مو أهين بالطويل مد دار ولا بالقصير يمد قابا لبدا مدنا مو هين وهري أنصو أرقني نبي مو قابنين عليه الصلاة والسلام مد دار ودر كيسو حد كبح يهين مو أهين نبي قوار ديرا لكن در كيسو حد كبح مو هين دحدحاد حق در كحيقبو رسولك عليه الصلاة والسلام شثن الكفين والقدمين نبي قوحها عليه الصلاة والسلام لبدي سكف كف وحال هذا انت لبدا قعمود ugu horeeya labada waxa weeyaan cukur ama inta gacanta ugu horeysa kaf la yiraahdaa wal qadamayn labadiisa gomadood waa halka uu ku istaagayo labadiisa cukur ama kaf iyo labadiisa lugood inta hoose labada gomadood waxay ahaayeen qaar adag bay ahaayeen oo waxa weeyaan awood iyo waxa weeyaan غلظة له لقما وضو غليظ كعين كاسية لغو سفيي غلظة لغو سفيي لقما وضو غليظ نمضى إن أي هايين قعمها رسولك يلوغيه عليه الصلاة والسلام قار وقلق اللفسن إن هايين معنوه معه لكن واحد لقا وضع واحد شريعسا إن هنا هاين هايين قار أود له ساسا مركا لقات المامية waxaana taa kuugu daliila xadiidka Anas radiyallahu anhu ee uu yiri maan taaban shay waxa weeyaan ka jiricsan kafka rasuulka calayhi salaatu wasalaam kafka rasuulka wax ka jiricsan waligay ma taaban buu yiri Anas ibn Malik baa sidaale marka Ali radiyallahu anhu marka uu leeyahay nabiga labadiisa kaf iyo labadiisa gomadoodba waxay ahaan qaar adag bimacna waxa uu ka wadaa qaar awood leh ayaabay haayeen oo farihiisa iyo gacmihiisu qaar iska jilicsan ma ahayn ee qaar adag bay haayeenoo tacaynkaasi waxa laga qaadanayaa nabigu hawlkar inuu haa calayhi salaatu wasalaam wax qabta awood wax ku qabtan ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey muu ahayn midka markuu wax qabto gacmihiisu ay dilaacayaan ama biyo ay ka galayaan shalay iyo hawl la'aan waxay ka qaban sidaa ma ahayn ee qaar waxa weeyaan hawlkar ah oo awood leh oo qawiya inay ahaayeen ayaa marka xadiidku uu tilmaamaya dhanka kale marka laga fiiriyana dabacsan oo jilicsan dakhma ar-ra'si wuxuu nabigu haa calayhi salaatu wasalaam mid madaxiisa uuna yarayn dakhmiga waxaa la yidhaahdaa shayga weyn ayaa la yidhaahdaa halkan waxaa loo jeedaa nabiga madaxiisu madax yar muu ahayn ee wuxuu ahaa madax marka la fiirinayo qaab samayskiisa iyo sida uu yahay madaxyada ugu quruxda badan ah mid aad u weynna muu hayn oo madax weyn buu nabigu lahaa dee lama odhanaya calayhi salaatu wasalaam madax yarna muu lahaynoo labaduba foolximay tilmaamayaan laakiin madax dhexdhexaad ah ayaa rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam marka carabi ahaan dakhma ra'si markii la yidhaahdo waxay u fahmayaan oo carabi ahaan laga fahmayaa in madaxiisu madax yar uuna ahayn oo madaxa ceebta dadku u yaqaanaan uuna ahayn laakiin madax caadi oo dhexdhexaad ah inuu ahaa saas un baa loo fahmaya laakiin Soomaali ahaan dakhma ra'si haddii lagu macneeyo madax weyn ayuu nabigu lahaa waxaa laga yaabaa Soomaali ahaan tarjamadaasi inay waxa weeyaan loo fahmo wax weeyaan quman yahay sidaana looma jeedo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam in dalaceebaynayo looma jeedo waxa loo jeedaa dakhma ar-ra'si sida ahlu cilmigeena iyo mashaayikhdeena noogu fasireen bimacnaa madaxiisu madax yar nabigu muu hayn calayhi salaatu wasalaam dakhma al-karaadiis nabiga lafaha jirkiisu waxay ahaayeen qaar culculus oo waaweyn bay ahaayeen oo waaweyn oo al-karaadiis waa lafaha gaar ahaanna waa lafaha gacmaha iyo lugaha iyo halkaa mafaasisha iyo laabatooyinka ayaa la yidhaahdaa marka guud ahaan lafaha rasuulku lafa culculus oo waaweyn bay ahaayeen sida oo kalena xagga mafaasisha iyo kala goysyadu qaar waxa weeyaan waaweyn ayaa marka ay ahaayeen طويل المسربة طويل المسربة تمها اللابطة waxa weeyaan ku yaala qaar ay dhaadheer yihiin bay ahaayeen oo nabigu timuu lahaa calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan laabtiisa kaga yaalo gaaraya ilaa xuduntiisa tima laabta inta ka bilaabmaan ilaa xudunta gaaraya
ayaa nebigu lahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. idaa mashaa marka uu nebigu socdo, intaa hore waa faa-ida ahaane halkaa xadiidku baabka uu ka waafaqsan yahay waa halka. idaa mashaa marka uu socdo takafa'a, nebigu hore ayuu u socon jiray, waa riixmi jiray oo hore ayaabuu u socon jiray. takafu-an riixad ama riixmad buu nebigu riixmi jiro, hore u socod ayaa markaa socodkiisu ahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. oo maxaa laga wadaa nebigu hore u socon jiray? kaannama nxata min sababin. cibaaradan dambe ay noo sii macnaynaysa. kaannamaa waxaabad moodaa nebiga inxata mid ka soo daadegay min sababin meel sare mid ka soo daadegaya ayaad nebiga moodaa calayhi salaatu wasalaam. mid meel sare ka soo daadegaya ayaad moodaa. qof meel sare ka soo daadegayaana marka uu socdo si awood leh oo miisaaman buu u socdaa, oo waa mid degdegaya oo socodkiisa uu ka muuqdo yacni socod miisaaman oo awood leh oo weliba qaab degdegoo kale u socda. saasuu ka dhigan yahay qof meel sare ama buur ama meel sare kasoo daadegaya, qaabkaasu u socdaa marka uu soconayo. markaa socodka nebigu socod miisaaman oo awood leh inuu ahaa ayaa halkaa laga qaadanaya, ee muu ahayn socod jilicsanoo nebigu lugihiisa uu jiidayo sida dadka caajiska ay u socdaan, in lugahooda isdaba dhigaan oo lugahooda ay jiidaan, oo qaab wahsi iyo cajiz iyo awood la-aan ama daal uu ka muuqdo inuu qofku u socdo. sidaa nebigu muu ahayn. ilaahay baa awood siiyey subxaanahu wa tacaala, jirhkiisa waxa weeyaan ku jirtoo dhammaystiran dhan walba. markaasaa nebigu marka uu socdo sidii meel sare qof ka soo daadegaya oo kale ayaabuu nebigu u socon jiray oo awoodee ku dhisan tahay. wa hada likamaali quwati badanihi sala allahu calayhi wasalam. arrinkaasna wuxuu tilmaamayaa awooddii jidhka nebigu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam. lam ara qablahu walaa bacdahu midlahu. maan arag isaga hortii iyo dabadii mid la mid ah, ay fi lxusni waljamaali wa kamaali alquwati waljismi. ma arag buu leeyahay mid isaga la mid ah, wax ka horeeyey iyo wax ka dambeeyey toonna waxaan wax arkayay maan arag wax isagoo kala xagga awoodda iyo quruxda iyo jamaalka iyo jirhkiisa marka la fiiriyo wax la mid ah ma arag ayaa uu leeyahay cali radia allahu tacaala canhu. akhrajahu tirmidiyu, imaamu tirmidi ayaa xadiidka soo saaray. wa qaala xasanu saxiix, wuxuuna yihi xadiidku waa xadiid xasan ah oo wax weeyaan saxiixa. markaa tilmaamihii rasuulka qaar ka mid oo xagga khilqada iyo abuurka ah, xagga abuurka ah ayaa xadiidkii noogu yaala. oo dherarkiisa iyo gaabnadiisa hore u soo aragnay, labadiisa kaf iyo labadiisa lugood siday awoodda u lahaayeen buu xadiidku sheegay. nebiga madaxiisii madax fiican oo qurux badan oo madax yar aan ahayn ayaa la tilmaamay. lafihiisa awood ay lahaayeen, timaha laabta kaga yaalay, qaab socodkii rasuulku qaab awood le inuu yahay ayaa markaa laynoo sheegay. xagga quruxdana uu ahaa mid qurux badan nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa saxaabada qaarkood ay yidhaahdeen nebiga shay ka qurux badan maanan arag. saxaabada qaar waxay leeyihiin maalin maalmaha habeenada ka mid a ayaan dayaxa eegay, habeen caddaabay ahayd oo dayaxuu cad yahay 15 oo kale. markaasaa waxa saxaabigu wuxuu leeyahay nebigaan eegaa marna dayaxaan eegaa, anoo isbarbar dhigaya kooda quruxda badan leh. marna nebigaan eegaa marna dayaxaan eegaa. deeta waxa uu leeyahay inta uu dhaartay ilaahay baan ku dhaartee rasuulkaa ka qurux badnaa dayaxa calayhi salaatu wasalaam. markaan isbarbar dhigay dayaxii cadaanka iyo quruxda lahaayee rasuulka calayhi salaatu wasalaam, fala rasuulullaahi axsan min alqamar. rasuulka ilaahay baa ka qurux badnaa dayax. saasaa saxaabadu ay ku sifeeyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa oo ku jirta in ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa uu siiyey kamaal alxusni walquwati waljismi, awood dhammaystiran iyo jir dhammaystiran iyo qurux dhammaystiran. allah subxaana wa tacaala nabigiisa inuu siiyey. markuu nebigu socdana gaar ahaan baabka waa xagga loo baabaystee socod awood leh inuu nebigu socon jiray calayhi salaatu wasalaam. baabu taqanuci rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam. wuxuu sheekhu leeyahay xafidahu llah,
أي هذا كان باب تقنع رسول الله رسولك إلهي عليه الصلاة والسلام تقنعيسي يهجوك سجيسي أيو كان بابو يه وتقنع ومدح دوب الشذا وإن مدح وحلا صار تغطية الرأس بقطعة من قماش أو نحوه إن مدح وحويا مرأي وحلم إذا اللقود ذو أي تقنع الله يقانا بدنا أنا وحلو بهذا أمرك مدح الله الصبك سليدي وحلم إذا المريو أي الله بهذا إن وقفك مدحيس عين كاسية أو ضباله سي وحاو مدحيس أو كل ضابي أما أو مريي وشركيس كلا دركيس أو غير عليه صبغا أما سليدا وحاو وكسب كذا سو شركي كلا وغير عليه مريهيسي أي قفك تقنع أو السماية أما مدحيس أو ضباله marka nabiga taqannuciisi madax daboolashadiisi ayaa halkan lagaga hadlaya an Abdullah ibn Umar labada imaam Bukhari iyo Muslim waxa ay ka soo wariyeen radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam rasuulka ilaahay lamma marra bil hijr markuu soo maray meeshii al hijr loo oran jiray ashaabul hijr وهلكي دغنايين كذب أصحاب الحجر المرسلين الله سبحانه وتعالى القرآن كوكا ورمي والذي رأي حجر هلكي دغنايين مركو النبي صوم مري قال رسولك وحو يري عليه الصلاة والسلام لا تدخلوا هجلنا مساكن الذين ظلموا كوي إلهي سبحانه وتعالى دينتي سكقالوا بي الظلم فلي حد قدب كلا يمد قريه دي هجلنا وهلكا همرنا إلا أن تكونوا إن نقطان مو يعني باكين قار أوية والله أوية وحويان بقشات كقبتان عذابك إلهي سبحانه وتعالى أن يصيبكم واتن محامرك أوهنت الله موجينيا أن يصيبكم أي لألا يصيبكم سيونا يدين كردعين ما أصابهم وحي كوا كدعي وعذاب عقاب إلهية markaad halkaa aad soo martaan guryahoodii hagelina oo halkaa ay deganaayeen hamarina buu rasuulku leeyahay halkaa iskuba tegina hadday dhacdayna halkaa martaan ama aad tagtaanna waxaad noqotaan qaar ooyaya idinkoo ka baqaya inuu ku dhaco wixii iyaga ku dhacay thumma taqannaca biridaa'ihi nabigu khushuuc iyo waxa weeyaan baqasho iyo argagax buu muujiyey ثم تقنع وحو نبيغو كهغوغتي ومدحيس او كدوبتي عليه الصلاة والسلام بردائه قئيسي اي مدحيس او كهغوغتي وهو على الرحل استغو رحليسي يقاديد كيسي أرهرنا وحويا فوشن وقاديد كي يحلقا وحويا نبيغو صارنا وحنا او صارنايين استغو فوشن او وطا اي نبيغو قئي وحويا او كسو ددي مدحيسي أو مدحيسي بوطوبتي متفق عليه واللفظ للبخاري حديث كوالا وافق اللفظ أن البخاري باسكله حديث كوحة المامية إن رسولك تقنع سمية عليه الصلاة والسلام إنه تقنع سمية مدحيس إنه هقوقتي أما الضوبي أياه المامية أهل العلم قالوا وحة المامين سيد ابن القيم رحمه الله نبيقو مدح دوب الشضى ومدحيسا uu duubanaya mid caade isaga u ah oo mar walba oo sidaa sameeyo may ahayn laakiin baahi ku keenta inuu madaxiisa duubta haday dhacdo nabigu madaxiisa waa duubi jiray sida xaggan oo kale laakiin waxyaabuhu nabigu sameyn jiray calayhi salaatu wasalaam waxaa kamid ah cumaamada oo kale inuu madaxiisa ku duubto ama xilliga dagaalka koofiyadii birta koofiyad dagaalka in soo aragnay taasoo kale nabigu inuu xidho ayaa markaa dhici jirtay laakiin taqannucan madax duubashada ahi nabiga kumay badnayn xilligay baahi jirto nabigu sameyn jiray calayhi salaatu wasalaam waxa laga qaadanayaa xadiidka baqasho in la muujiyo iyo oohin marka la soo maro meelaha dadka qaar Allah subhanahu wa ta'ala ku halaagay oo qofku uu baqo isagoo ka baqaya wixii kuwa ku dhacay wax lamida isagana inay ku dhacaan oo ciqaabka iyo cadaabka Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan ka qaadanaynaa sidoo kale markuu qofku maqlo laga waramo kuwii la halaagay iyo gaaladii hore Allah subhanahu wa ta'ala uu halaagay arrinka caynkaas sida baqasho inay ku abuurto
dee kuwa waxa loo halaagayay dembigoodii iyo xumaantoodii baa lagu halaagay. inagana dembi iyo xumaan inaga dhacdaa way jirtaa. marka qofku inuu baqo ilaahayna subxaana wa tacaala xaggiisa u noqdo ayaynu ka faa'iidaysanaynaa. meelaha caynkaasi iyo dadka qaar lagu halaagayna inaan la tegin, oo xadiidku wuxuu leeyahay laa tadkhuluu masaakin aladiina dalamuu, ha gelin oo ha tegina. saasaa la sheegay. in loo taga dalxiis iyo waxa weeyaan siyaaxa iyo qosol iyo ruwaayad iyo fan, taasna hadalkeeda badaa, sida dadkeenu sameeyaan. meelo dad lagu halaagay ayaa dadkeenu aadaan, oo xilligaa uu dalxiiska uu sameynayo wuxuu u dalxiis tegayaaba dad la halaagay oo ilaahay dembigoodii iyo kufrigoodii u halaagay, halkaa inuu ugu soo waxa weeyaan dalxiiso oo sawir iskaga soo qaado, isagoo isa soo sawiraya, isagoo qoslaya, iska faakihaysanaya. maqsuudkiiba qofka caynkaasiya waa ka tegay. haba tegina baa lilo meesha ha marina, ha isku gelina. hadday dani idinku qabatana inaad meesha aad martaan ama aad gashaanna madaxiina hagoogto oo baqa oo saastaa lainoo jideeyey. laakiin baahi la-aanteed idinku iska taga oo u dalxiis tagoo soo qosqos loo sawiro kusoo gala, waa arrin muujinaya khafladda iyo mooganaanta in fara badan inagu dhex jirtee dadkeena ku jirta ayaa arrinka caynkaasiya uu tilmaamaya. baabu ma jaa fi jilsati rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, ay hada kani baabu jilsati rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, ay hada kani baabu jilsati rasuuli llah, rasuulka ilaahay qaab fadhigiisii weeye calayhi salaatu wasalaam baabkii ka hadlayay. oo aljilsa waa qaabka loo fadhiisto. marka halkan wuxuu sheekhu kaga hadlayaa bayaanu hay-ati juluusi rasuuli llaahi calayhi salaatu wasalaam, fadhigii rasuulka ilaahay qaabku ahaa inuu markaa inoo caddeeyo, wax ka mida uu tilmaamo wixii kusoo arooray. can qaylata binti makhrama, qayla bintu makhrama radia allahu canha, waxaa laga wariyey abu daawuud uu ka soo wariyey, annahaa ra'at annabiya sala allahu calayhi wasalam, inay nebiga aragtay saxaabiyadda qayla bintu makhrama fi lmasjidi, isagoo nebigu masaajidka ku dhex sugan oo masaajidka ku jira calayhi salaatu wasalaam. wa huwa qaacidun, waxay aragtay nebiga oo fadhiya alqurfusaa, fadhiga loo yaqaano alqurfusaa, fadhiga caynkaasiya ayaa nebigu uu fadhiyey calayhi salaatu wasalaam. alqurfusaa waa maxayna? alqurfusaa waxaa loo yaqaanaa oo waxa weeyaan la yidhaahdaa soomaali ahaan haddaynu ka egno, waa qofku intuu salkiisa dhulka uu dhigo, salkiisa iyo labadiisa badhyood ayuu qofku dhulka uu saaraya, labadiisa jilib ama lugoodna uu soo qabsanayaa xagga calooshiisa ayuu usoo qabanaya, labadiisa jilib buu taagaya, sidaa hadda uu cilmi u fadhiyo kale weeyaan. intuu qofku salkiisa uu ku fadhiisto, labadiisa lugoodna uu soo taago, weliba gacmaha uu kusoo qabto. oo inagu soomaali ahaan dooyeysi bay odhan jirnaan filayaa kacaynkaasiya. hadduu weliba qofku mara uu isku soo xidho ayaa la yidhahdaa uu dooyeystay baa la yidhahdaa. kacaynkaasiya weeyaan. qaabkaasuu rasuulku uu fadhiyey. marka alqurfusaa sidaa waa lagu fasiray. si kalena culummadu way ku fasireenoo waxay ku fasireen an yajlisa muctamidan calaa rukbatayhi, labadiisaa jilib buu qofku cuskan uu ku fadhiisanaya, qaabka atixiyaadka oo kale. calooshiisana labadiisa bowdiyo ayuu ku dhajinaya, labadiisa gacmoodna waxa uu ka dhigayaa yani waxa uu ku dhajinayaa, uu ku qabanayaa kilaankiladiisa. marka qaab waxa weeyaan saas oo kale ayuu u fadhiisanayaayo, qaabku qofku u fadhiista markuu atixiyaadsanaya, atixiyaadka dhexe ayuu qofku u fadhiisan, calooshiisana bowdyadu sidaa ugu qabanaya, labadiisa gacmoodna wuxuu kusoo celinayaa labadiisa waxa weeyaan kilaankiladu kusoo celinaya. qaabkaasuu nebigu u fadhiyey. labadaa qaabba waa lagu macnaya alqurfusaa, kaa hore dawyeysiga iyo kan dambe ee yar shabaha sida atixiyaadka oo kale. marka waxay leedahay nebigaan arkay isagoo masaajidka ku jiro fadhiya oo qaabkaa u fadhiya. falamaa ra-aytu rasuula اllahi sala allahu calayhi wasalam, markaan arkay rasuulkii ilaahay ee almukhtashica khushuucsanaa, wa fii riwaaya almutakhashica ee waxa weeyaan khushuucsanaa ee khushuucdu ay ka muuqatay, fi ljilsati xagga fadhigiisa marka la fiiriyo, ee fadhi faakhira ama
aad waxa weeyaan isla weyni ee ku jirta aan u fadhiyin ee fadhi caadi oo khushuuc ay ku jirto iyo qaab iska mutawaadica u fadhiya markaan arkay urcidtu min alfaraqi urcidtu waa argagaxay waxaa igu dhacay gariir iyo argagax ayaa igu dhacay min alfaraqi cabsi awgeed aan cabsanayo oo taasina waa haybadii allah subxaana wa tacaala uu nabigiisa siiyey calayhi الsalaatu wasalaam akhrajahu abu daawuud xadiidkan waxaa soo saaray abu daawuud ayaa markaa soo saaray markaa fadhiga alqurfusaa fadhiyadu nebigu u fadhiistay mid ka mid a weeyaan calayhi الsalaatu wasalaam waxayna tilmaamaysaa in nebigu calayhi الsalaatu wasalaam mutawaadicu ahaa mid isdhuldhigaya oo kibir ka dheer saasuu nebigu ahaa qaab iska caadi oo qaababkaa dadku ay u fadhiistaan lamida ayuu nebigu iskooga fadhiisan jiray wax kaloo weyn oo ka muuqdayna muu jirin saxaabiyaddu markay aragtay nebigoo qaabkaa iskooga fadhiya mutawaadica taasi may keenin weynidii rasuulku uu weynaa macnawiyan uu u weynaa rasuulku calayhi الsalaatu wasalaam iyo dadka quluubtooda inuu ku wen yahay inay meeshii ka baxday may keeninbe isagoo qaabkaa iska caadiga u fadhiya ayaa haddana argagax saxaabiyaddii uu ku dhacay oo rasuulka haybad weyn baa ka muuqatay calayhi الsalaatu wasalaam qofka la kulmaana baqasho iyo haybad ayaa markaa ka muuqan jirtay fadhiga qaabka loo fadhiisanaya waxaa asal u ah inuu jaa-is yahay qofku siduu doono ayuu u fadhiisan karaa marka uu fadhiisanayo wuxuunbuu iska ilaalin wixii takabur iyo isla weyni ay ka muuqato unbuu qofku iska ilaalinaya sidoo kale wuxuu iska ilaalinayaa fadhi aan qurux badnayn oo dadka hadduu qofku cidu la fadhiyo maqaamka cidda uu la fadhiyo aan munaasab ku ahayn inuu dadka lugaha uu waxa weeyaan uu qof soo hor fadhiyo lugihiisa uu ku taagay wax lamid ah dadku waxayna jeclayn uu iska ilaalin fadhiyada la diiday ee laynoo diiday inuu qofku u fadhiistana idna qofku waa iska ilaalinaya waxyaabaha laynoo diidayna waxaa ka mid ah qofku marka uu fadhiisto gacantiisa bidix inuu cuskado isagoo waliba gacanta bidixna xagga dambe marinaya axaadiista qaar baa tacaynkaasi ayaa kusoo aroortay inuu qofku una sidaa u fadhiista markaa wixii fadhi laynoo diiday qofku waa iska ilaalinaya wuxuu sheekhu yihi raximah اllah xafidahu اllah baabu tuka'ati rasuuli اllaahi salى اllahu alayhi wasalam kan wuxuu baab u yahay rasuulka calayhi الsalaatu wasalaam dangiigsigiisii tuka ah waa in marka qofku uu fadhiyo inuu wax ku tiirsado ayaa tuka ah la yidhaahdaa marka waa dangiigsi ayaa soomaali ahaan la yidhaahdaa can jaabir bni samura radia allahu canhu qaala waxa uu yihi dakhaltu calى الnabiyi salى اllahu alayhi wasalam nebigaan usoo galay fii beytihi isagoo gurigiisa nebigu ku sugan fara-aytuhu deeta nebigaan arkay muttaki'an isagoo nebigu ku dangiigsan calayhi الsalaatu wasalaam calaa wisaadah barkin buu ku dangiigsanaa nebigu oo calaa yasaarihi xagga bidixdiisa waliba waxa weeyaan ugu jiqlaystay ama u cuskaday barkin baa nebiga bidixoo kale ka taalay deetoyadiibuu cuskaday oo sidaasoo kale ayuu nebigu barkintii ugu fadhiistay sidaasaan arkay buu leeyahay jaabir ibnu samura akhrajahu abu daawuud watirmidiyu waqaala xasanu gariib marka waxaa lagu fasiray muttaki'an sidaanu sheegnay dangiigsiga oo waliba macna ereygaa ka dambeeya ayaa inoo sii cadaynayo muttaki'an calaa wisaada baa la yihi calaa wisaadah calaa yasaarihi yani dhankiisa bidix barkin ka taalay ayaa nebigu ku dangiigsaday calayhi الsalaatu wasalaam dhanka midigna qofka waa loo ogolyahay oo qofku siduu doono ama uu raaxo kalba uu ku dareemayo ayuu u fadhiisanayaa wuxuu doonana wuu cuskanayaa asalku waa arrinkaasi arrin banaan inuu yahay oo wax loo diidaya ayna jirin marka xadiidku saasuu tilmaamaya axaadiis kaloo macnahaa tilmaamteena way jirtay oo nebigu calayhi الsalaatu wasalaam markii kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn uu ka digay ilaahay in loo shirki yeelo labada waalid caaq in lagu noqdo ayaa isagoo rasuulku fadhiya ayaa rasuulku isagoo dangeegsan oo jiqlaysan ayuu soo fadhiistay wa jalasa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wa kaana muttaki'a nabigu waa dangiigsanaa oo uu jiqlaysnaa deeta wuu soo fadhiistay si toos uu soo fadhiistay markaasaa waxa uu yihi shahaadat zuur
iska ilaaliya waxaad ka dheeraataan oo idinka digayaa shahaadatu zuur markhaatiga beenta ah ama hadalka beenta ah. taasuu nebigu ku celceliyey ilaa saxaabadu ay nebiga u baqeen oo ay u naxariisteen ku celcelintu hadalka aadka ugu celcelinayo xataa qulnaa laytahu sakat famaa zaala yukariruhaa xataa qulnaa laytahu sakat. alla fahanaye nebigu muu iska aamuso, way u dhibrinayeenoo way u naxariisanayeen ilaa sidaa ka yidhaahdeen. waa raxmatan wa shafaqatan cala nabiyi calayhi asalaatu wassalaam. nabigu waxyaabuhuu diiday waxaa ka mid ah qofku markuu mutaki u yahay, uu dangiigsan yahay ama uu jiqlaysan yahay, barkin iyo wax la mid ah, inuu wax cuno. oo nabigu taa waa diido. xadiidka bukhaari rasuulku wuxuu yihi amaa ana falaa aakulu muttaki'a, anigu wax cuni maayo anigoo ah mid dangiigsan ama jiqlaysan. tacaynkaas sidaana waxay dhibaato ku keenaysaa de qofka cuntadiisii iyo caafimaadkiisii. oo qofkii qof mutawaasina ma aha markuu jiqlaysan yahay ee dhinacuu u jiifo fadhigiisa ma aha qof toosa meelahii cuntadu ay marayeen ayaa arrinkaasi cidhiidh uu ku noqonaya oo caafimaadkiisii inuu waxyeelo ayaa markaa laga yaaba. markaa taa nebigu waa diiday calayhi asalaatu wassalaam inuu qofku wax cuno isagoo mutaki ah ama jiqlaysan. rasuulku waa inoo diiday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. baabu itikaa'i rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, ay hada kani baabu itikaa'i rasuuli illaah, rasuulka ilaahi calayhi asalaatu wassalaam itikaagiisii iyo waxa weeyaan cuskashadiisu wax cuskan jiray baabkii ka hadlayay weeyaan. itikaagan waxaa lagaga hadlayaa xalal qiyaam, xilliguu nebigu taagan yahay wixii uu cuskan jiray baa laynoo sheegayaa. oo baabkii hore wuxuu ahaa markuu nebigu fadhiyo wuxuu cuskan jiray iyo wixii uu ku jiqlaysan jiray, hadday tahay barkin ama wax la mid ah. haddana isagoo taagan ayaa saxaabadu inoo sifaynayaanoo dee xaalaadkii kala duwanaa ee nebigu lahaa calayhi asalaatu wassalaam mid kastoo ka mid ah saxaabadu way soo wariyeen. can jaabir bni cabdillaahi radia allaahu canhuma qaala, jaabir waxa uu yihi samictuhu yaquul, markaa samictuhu yaquul hadalkaa waxaa iska leh jaabir raawiga ka warinaya. jaabir raawiga ka warinaya ayaa sidaa leh. qaala waxa uu yihi waa araawi can jaabir, waa raawiga jaabir xadiidka ka warinaya. samictuhu waxaan maqlay jaabir yaquulu xaalo uu leeyahay ina annabiya sala allahu alayhi wasalam, nebigu qaama wuu istaagay maalin ciidaa bay ahayd, fabadaa bisalaa, salaadii buu ku bilaabay. nebigu waa istaagay maalin ciida ahayd, salaadii buu tukiyo dadka uu nabigu tukiyey calayhi asalaatu wassalaam. uma khadaba annaas, deeta dadkiibuu u khudbadeeyey. bacdu salaada kadib khudbadii buu la yimid. waxaa lagu bilaabayaa inay tahay salaada maalinta ciidda ayaa laga qaadanayaa, khudbaduna ay ka dambeyso salaada. qaladna ay tahay iyo mid sunnaha nebiga khilaafsan in khudbadda laga horeysiiyo salaada oo lasii khudbadeeyo kadibna la tukado kadibna khudbad kale lagu celiyo. taasi hadyigii nebiga ma ah. dadkeena qaar waxay u sameeyaan si ay dadka uga gaadhsiiyaan hadalka oo aan loo kala tegin. wuxuu leeyahay sheekhu de markii la tukado dadku way cararayaan, marka wacdiga waa in loo sii qadimo. adigu wacdiga xilliguu nebigu wax wacdin jiray wacdi, kii joogayaana ha joogo, kii iska tegayaana ha iska tago. leanna khudbadda in la dhegeystaa waa un sunna, waajib ma ah. nebiga wuxuu odhan jiray kii doonow dhegeysa, kii doonowna iska tag. nebigaasaa odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. markaa inagu inay dadka o dhan joogaan qasab ma ahe, kolba intaa joogtay xiiseynaysa inay dhegeystaan unbaa loo sheegaya. kii iska tagaana isagaa markaa iska tegay. falamaa faraqa nabiy llaahi sala allahu alayhi wasalam, markuu nebigu ka faaruqay inuu dadkii wacdiyo u khudbadeeyo, nazala waa uu soo dego, halkii uu fuushanaa buu kasoo degay oo meel saroo dadka u wada muuqata ayuu nebigu fuulay sida mimbar iyo wax la mid ah. fa aata nisaaa, dumarkiibuu u yimid, fadakarahunna, iyagiina waa uu waaniyey oo ilaahay buu subxaana wa tacaala xasuusiyey. wa huwa yataka'u, xaaluu yahay, wa huwa yatawaka'u, xaaluu nebigu yahay mid cuskanaya calaa yadi bilaalin, gacantii bilaal. bilaal buu cuskaday, nebigu waa taagnaa, bilaal buu deeta cuskaday
isagoo markaa bilaal cuskanaya ayuu nebigu wacdiyey calayhi الsalaatu wasalaam. wa bilaalun bilaalna baasidun thawbahu maradiisa ayaabuu kala fidiyuu kala bixiyey, yulqii fiihi الnisaau iyagoo dumarku ay ku ridayaan ay ku tuurayaan sadaqatan sadaqo. oo nebigu wuxuu dumarka ku lahaa sadaqaysta oo sadaqada farabadiya, maxaa yeelay ahlu naarka kuwa ugu badan baa tihiin. markuu nebigu cileeyey sababtay ugu bateenna wuxuu nebigu uhi calayhi الsalaatu wasalaam, nacdasha ayaad farabadisaanoo fa ina kuna tukthirna allacna, nacdashiinaa fara badan, dadka aad wax ka sheegaysaan ama ubadka iyo ciddii faamilka ka mid ah ama dadka kaleba. wa takfurna alcashiir, raggiinana xuquuqdooda waad ka gaalowdaano haddii ninkiina iyo xaajigiinu haddii uu sanadka oo dhan uu ku wanaajiyo wanaag uu kuu sameeyo, laakiin aada maalin xumaan ama dhib aad ka aragto, waxaa le wixii hore o dhan iskiisad baa la marinaya. weligaaba waxba maad samayn, weligaa waxba maad qaban, weligaabaad cayn ka ahayd, waxaan kiis ahayn baa kiis laga dhigaya. marka tacaynkaasi inay keenayso in lagu cadaab muto ayuu nebigu sheegaya calayhi الsalaatu wasalaam. labada qof ee nolosha wadaagayana waajib ay ku tahay inay is ixtiraamaan, is xaq dhowraan, mid walbaana ka kale xaqiisa uu ilaaliyo, oo ninkuna uu wanaajiyo xaaskiisa xuquuqda ilaahay uu saarayna uu ka soo baxo, xaaskuna ay zawjkeeda wanaajiso oo xaqa ilaahay subxaana wa tacaala uu ka siiyey yadna ay ka soo baxdo. wixii qalad iyo gaf iyo dhacdhac yimaadana laiskugu dulqaato. ilaan laba qof oo wada nool oo raba inay noloshooda isla dhamaystaan baa meesha jooga, ubad iyo caruur iyo faamil iyo qoys ballaadhan uu ka dhexeeyo. wax la isku khilaafo ama la isku maandhaafaa meesha waa imanaysaa, shakina ma laha. soomaalida waxay dhahdaan carabi labadiisa danbaa iskugu dhowo iyaguna way isqaniinaa, soo maaha. marka qofkan nolosha aada wadaagaysaan xaalaad fara badan oo iska nafsiyaa idin soo dhex maraya, maray adiga kaa laaqan tahay, maray isaga ka xun tahay, warwar iska jiro, dhibaato xanuun baa jira, wax badan baa iska jira, xanuun iska nafsiya mararka qaarkii qofka ku iman kara iyadoon waxba aan lagu samayn baa uu qofku iska xanaaqsanaanaya mararka qaarkii. in markaa la isdhowro oo midba kii kale uu dhowro u ilaaliyo, una qofku raadinuun xaqiisa in loo buuxiyo. maxaa kan loo qaban waaye iyo maxaa kan loo samayn waaye iyo maxaa sidan loo samay. haddii dhaliil meedhan meesha ay timaado dadku way isnacayaan, waa inay kala tegayaan. sidaa lagu wada joogi kari maaye waxaa lagu wada joogayaa mid walbaaba ka kale inta uu ka helo ilaahay inuu ugu mahadnaqo, inta ka dhimanna uu ugu sabro. masaalixdaa guudna la isweydaarsado, ilaa masaalixa meesha la wada joogaa iyo dan guud oo labadii qof waxweeyaan ka wada dhexaysa. xadiidku wuxuu tilmaamayaa nebigu isagoo taagan calayhi الsalaatu wasalaam inuu saxaabigii bilaal uu cuskaday. markaa qofku cid kale wuu cuskan karaa, ul ama bakooradna wuu cuskan karaa. hadduu qof cuskanayana qofkaasi raali waa inuu ka yahay, oo saxaabadu dee nebiga raali bay ka ahaayeen, naftooday ku furanayeen calayhi الsalaatu wasalaam. waxaa laga qaadanayaa in dumarka waana gooniyaa la siiyo, waanadaa guud markay dhammaato khudbadda ciidda oo kale si gaara in wax loogu sheego oo la wacdiyo ayaa markaa xadiidka laga qaadanaya. baabu akli rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, ay hada kani baabu akli rasuuli illah, rasuulka ilaahay qaab cunistiisii ayay baab u tahay. oo halkan waxaa lagaga hadlayaa sifatu akli rasuulillah, qaabku rasuulku wax u cuni jiray markuu wax cunayo ayaa halkan laynoogu sheegaya. can kacab ibni malik radia allahu canhu qaal, kacab ibnu malik waxa uu yihi kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu nebigu ahaa yaأkulu mid wax ku cuna bihalaaثi asaabica, 3 farood buu nebigu wax ku cuni jiray. 3daa farood waa suulka iyo fartaa xigta ee murdisada loo yaqaano iyo tasii xigta ee fardhaxda loo yaqaano. 3daa farood ayuu nebigu wax ku cuni jiray calayhi الsalaatu wasalaam. waxay leeyihin culummadu 3daa farood marka wax lagu cunayaa, ahlucilmiga qaar ba waxay leeyihiin waa marka cuntadu ay tahay cunto 3daa farood ay soo qaadi karaan, oo suuragal ay tahay qofku 3daa farood intuu kusoo qaatay inuu ku cuno. waa cunto markaa ishaysato weeyaan. laakiin cunto aan ishaysan hadday tahay oo meeshii mid sida cuntooyinka cunno qaar ka mid oo kale, hadduu qofku u baahdo 3 wax ka badan inuu kusoo qaato wuu kusoo qaadan karaa. 4 buu kusoo qaadan, 5 buu kusoo qaadan, dhibaato ma laha. laakiin nebigu 3daa farood buu wax ku cuni jiro, taasaa laynoo sheegay. wayalcaqu yadahu, gacantiisana waa uu ka murdin jiray, wuu ka leefi jiray qabla an yamsaxahaa,
intuuna masixin ka hor markuu nabigu cuntadii uu cuno intuuna gacanta ka masixin wixii ku harharsanaa ama qoyaanka iyo waxaa horta nabigu waa ka leefi jiray calayhi salaatu wasalaam oo wixii gacanta ku yaalay oo dhan nabigu waa ka cuni jiray sidaasuu nabigu samayn jiray in sidaa la sameeyana nabigu waa ina amray oo waa ina faray calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu rasuulku yidhi midkii marka uu wax cuno farihiisa ha ka muudsado ha ka leefo ama cid kale ha leefsiiyo cid kale ha leefsiiyo maxaa loo jeeda yacni cid isaga inay gacantiisa wixii dul saarna ay cunaan waxba aan u arkaynin oo niyadeeda iyo qalbigeedu ay ku degayso ayaa markaa ka muusan doonta ilmahaaga yar iyo qofka xaaskiisa iyo ayaa markaa dee ka cuni doona waa dadka qalbigooda uu ku degan yahay inay wixii gacantaada saarna ay cunaan marka aadna waad ka leefi kartaa iyaguna way kaa leefi karaan laakiin dadkaa kale aada meel iskugu timaadeen odhan maysid nabigaa yidhi qofku ha leef ama cid kale u leefsiiye iga leef maaha sidaa waa una ciddii ad qalbigooda uu ku degayo inay gacantaada wixii saarna ay leefaan jacaylka iyo isku soo dhowaanshaha idinka dhexeeya awgeed ilmahaaga ama hooyada ama aabbaha xaaska dadka saa iskugu dhow baa laga hadlaya akhrajahu muslimun xadiidka waxaa soo saaray imaamu muslim markaa wuxuu tilmaamayaa qaabkuu nebigu cuntada u qaadan jiray calayhi salaatu wasalaam iyo nebigu israafka inuu iska ilaalin jirayoo cuntada kusoo hadha gacantiisa uu cuni jiray uu ka leefi jiray taasina israafkay la dagaalamaysaa inuu qofku wixii gacanta kusoo hadhay oo dhan uu dhammaan biyaha uu raacsiiyo oo farxalka uu waxaweya ku dhex rido taasaa marka hadda meesha laga saarayaayo qofku cuntadiibuu ka dhammayn doonaa sidoo kale waxaa laga qaadanayaa saddexdan farood marka la tilmaamayo wax lagu cuno oo qofku gacantiisa cuntadii uu ka dhameeyo markuu qofku dad wax la cunayo gacantiisa inuu kusoo qaato in isaga ku filan oo dhammayn karayo waana aadaab aada iyo aada u fiican hadduu qofku wax fara badan uu hal mar soo qaato afkiisu waa yaryahay qofkii qeyb baa afkii u galaysa qeybna gacantii bay kusoo haraysaa markaa qeybtaa qofka xaguu geenayaa de siday dadkeenu sameeyaan waa inuu saxankii dib ugu soo celiyaa hadduu keligii yahay waxamay ahaateenba laakiin hadday dad la cunayaan deete intuu beriis soo qaado oo afka uu gashado intii soo hadhayna uu sidaa ugu soo daadiyo meeshay dadna ay la cunayaan edeebdarre waxaas noqonaysaa in badan oo dadkeena kamid ahna way sameeyaan iyagoo iska waxa weya aan dareensanayn dhibta ay sameynayaan ama xataa caafimaadka arrinkaasi waxa weeyaan dee halis buu iyo waxbuu yeelayaaba wax afkii kasoo noqdo bacteria james wata in meesha lagu soo tuuro dadkii kale ay qaataan waa dhibaato marka waa in qofku ka taxadaraa in yar buu soo qaadanaya haddayba wax soo hadhaanna gacanta wuu iska haysan ama xaggaa hortiisa ayuu ku ceshan hadduu raba inuu dib wax usoo qaato laakiin inuu meeshii uu ku soo saydhiyo iska ilaalinaya edab fiican maaha arrinka caynkaasiya baabu khubzi rasuuli illaah halkaasaan ku daynana insha allah wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam billahi towfiiq